杀！好我干死！来、啊，打、啊、他！啊啊啊啊 salaam ullaahi calaykum waraxmatuullaahi tacaalaa wabarakaatu wacanoo wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa oo somalilan ay ku soo qaaday magaalada laascaanood madaxweyne muuse biixi oo saacado u qabtay ciidankiisa inay gudaha mar kale ugu galaan magaalada laascaanood jabuuti oo hubkii ugu badnaa ka dejisay magaalada hargeysa doonaysanana in lagu kala baxo dagaalka magaalada scaanood garaadada ammaankooda oo si weyn loo adkeeyey kadib xog sir ah oo soo baxday oo la xidhiirta in qorshayaal khaarijin loo diyaarinayo ciidamada jabhadda sc oo helay gurmad kale oo dheeraad ah oo ciidan oo uga kala yimid qaar badan oo ka mid ah bulshada soomaaliyeed hogaamiyaasha ciyaalweerada iyo daroogiystayaasha oo mar kale al-shabaab ay ku laayeen tiro ka mid ah magaalada caasimada ah ee muqdisho iyo shabaab oo gaajo ugu geeriyoonaya duurarka muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumannaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastooo aada joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay kowda bisha maars sannadka labada kun iyo saddex iy labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee weerarkeena dagaal qar-aar oo dhowr jiho ah ayay ciidamada somalilan kusoo qaadeen magaalada laascaanood waa berigii hore ee saakay dagaalkan ayaana loo arkaa in madaxweyne muuse biixi ciidamadiisa uu ku qasbayo in ay muddo saacada ah kusoo afjaraan ciidamo uu ku tilmaamay argagixiso iyo garaado uu ku tilmaamay nabaddiid oo ku sugan magaalada laascaanood sida uu hadal dhigaydagaalka u dhexeeya militariga somalilan iyo ciidanka deegaanka ee gobolka sool ayaa maalin kale oo cusub galay waxaana hadda la xaqiijiyey inuu ka socdo afar goobood oo ku kala yaalla galbeedka iyo bariga magaalada laascaanood goobjoogayaal ku sugan laascaanood ayaa ii xaqiijiyey in dagaalka uu ka socdo buundada boodda iyo maraaga oo ku yaala bariga magaalada laascaanood halkaas oo ay ku yaaleen saldhig yo waaweyn oo ay somalilan samaysatay sidoo kale waxaa dagaal culisi uu ka qarxay aaga u dhow saldhiga gooja cadde iyo garoonka diyaaradaha laascaanood <muchimus> halkaas oo dagaalka isaguna mid qaraar uu yahay oo dhinacyadu ay isfarasaarayaan goobjoogahan inala hadlay waxaa kale oo uunoo xaqiijiyey inaanu jirin wax dagaal ah oo xilligan ka socda gudaha magaalada laascaanood xaalka magaalada laascaanoodna uu yahay mid degan oo xilligan ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee dadka muhiimka <muchimus> <muchimus> u ah aysi caadi a ku socdaan inkastoo duqaymaha ka imaan kara dhinaca somalilana wararku waxay intaasi ku darayaan in muuse biixi cabdi militarigiisa uu amray hub kasta oo ay haystaan in ay adeegsan karaan si ay usoo afjaraan koox argagixiso uu ku tilmaamay oo ka dagaalamaysa magaalada laascaanood waxaana dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda jabuuti hub dheeraada ay geysay magaalada hargeysa si ay somalilan ugu taageerto in lasoo afjaro dagaalkan dabadheeraaday muddo kabadan saddex iyo labaatan cisho ciidamada somalilan wy ku fashilmeen dagaallo dhoor ay ka soo qaadayeen maalin walba inay magaalada dib u qabsadaan iska badaaye waxaa dharbaaxo kulul ku dhuftay ciidamada xaqu dirirka oo iyagu ka qabsaday dhul horleh islamarkaana gacanta ku dhigay hub badan iyo maxaabiist somalilan ah halka saraakiil halkaasi looga dilay io askar badan iyadoo madaxweyne muuse biixi lagu eedeynayo taatia xumo siyaasadeed iyo mid militari inuu isku darsaday taas oo keenaysa in meel xun ay ku sii socoto xaaladda xaaladda magaalada laascaanood ayaa aad u kacsan waxaana madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi aan la ogaan karin amarka uu soo siiyey militarigiisa iyo sida macquula ay ku noqon karto inay fuliyaan maadaama cudud ciidan oo aad u xoogan ay magaalada laascaanood ku sugan tahay inta badanna dadka ku sugan magaalada ay tahay dad hubkooda iyaguba ay isla egyihiin oo qof iyo qorigiisa magaaladu ay tahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa somalilan ay weysay taasi oo jab xoogan ku ah madaxweyne muuse biixi cabdi sidoo kale madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa ka cararaya fadeexad la xiriirta haddii doorasho uu galo oo laga adkaado ama haddii dib uu usoo laabto somalilan oo aan midaysneyn laascaanood ooaan laga codaynn tuqaraq o aan laga codaynen iyo calanka somalilan oo halkaasi aan ka babanayn inculas isaga ay ku tahay sidoo kalena waxaa sii xoogaysanaya odayaasha dhaqan ee muuse biixi horey garabka ugu ahaa dagaalka balse hadda garabkiisa kasii baxaya oo u sheegaya in waxa ka socda laascaanood aysan aqbali karin xasuuqna ay u arkaan muuse biixina ay ugu baaqayaan in uu arintaasi ka toobad keeno garaadada ku sugan magaalada laascaanood waxay iska sii wataan shaqadooda iyagoo si joogto ah ugu gudbinaya beesha caalamka gabodfalada somalilan ay ka geysanayso magaalada laascaanoods ayaa waxay iska soo duubayaan dhinaca kale muuqaallo ay ku sheegayaan in lagu soo duulay dhulkooda oo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ay ku soo duuleen iyagoo magacyada saraakiishaas iyo sawiiradooda soo bandhigaya iyo xilalka ay ka hayaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya somalilan ayaa mar ku eedeynaysa dagaalka in dowladda federaalka soomaaliya ay horinayso mar waxay ku eedeynayaan maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya in kaalin weyn uu ku leeyahay iskudabaridka dagaalkan ka dhanka ah somalilan mar waxay ku eedeynayaan al-shabaab in halkaasi ay ka dagaalamayaan mar kalena puntland ayay ku eedeynayaan in dagaalka ay qayb ka yihiin oo ay doonayaan inay kala jaraan midnimada somalilan sida ay hadalka u dhigayaan reer sool sanaagii cayn waxaa ugu weyn ee xiligan dagallamayaan ayaa ah inaysan doonayn in somalilan ay ka mid noqdaan oo ay doonayaan inay noqdaan mid ka mid a maamul goboleedyada dowlada federaalk soomaaliya hoostaga iyadoona loo arko intani ay tahay mid somaali weyn ay si weyn ugu taageerayso qaar badan oo kamid a dadka soomaaliyeed ee xitaa deegaankaas aan kasoo jeedin ayaa u duceynaya reer sool sanaag iyo cayn iyagoo tilmaamaya in guusha dhinacooda ay noqon doonto maadaama ay yihiin xaqu dirar dhulkooda difaacanaya doonayana in midnimada weyn <malliwayn> ay ilaaliyaan oo aysan marnabad doonayn in la kala jaro soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya doorkeedii meesha waa uu ka maqan yahay dowladda jabuuti si hoose ayay dagaalka qayb uga tahay maamulka puntland sidii loo baahnaa looma arko inuu uga jawaabayo ama filcilin ugama sameynayo sidii loo baahnaa dagaalka magaalada laas caanood inkastoo buntland dhowr jeer war-saxaafadeedyo ay soo saartay ay isaga fogaysay guud ahaan inay kulug leedahay dagaalkan waxaana somalilan ay u aragtaa puntland in kaalin weyn ay ku leedahay dagaaladan xaaladda ayaa aada u cakiran lama ogaan karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaaladan cusub ay sababi karaan wixai kusoo kordhaan halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu eeba ka raalli noqdo waxaan kaa codsanayaa si naxariisle inaad ugu daciiso dadka soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada xooggan ku wajahaya muddo ka badan saddex iyo labaatan maalmood warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka ururka al-shabaab weeraro ay ka fuliyeen magaalada muqdisho ay ku dileen ugu yaraan toban isugu jira daroogiystayaasha waaweyn ee magaalada muqdisho iyo horjoogayaasha ciyaal weerada war ay baahisay kooxda ayay ku sheegtay in degmooyinka hodan iyo yaakshiid weeraro ay ka fuliyeen ay ku dileen xubnaan weerar ay kooxda ku tilmaamtay inay ku qaaday hotelka boosh ee magaalada muqdisho waxay sheegeen in ay waxyeelo xooggan u geysteen rag iyo dumar halkaasi ku tuminayay oo daroogada si weyn u isticmaalayay waxaana kooxda ay tilmaamtay hotelka boosh inuu ka mid yahay hoteelada sida weyn loogu tunto ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee muqdisho sidoo kale al-shabaab waxay sheegeen degmada yaakshiid saddex howlgal oo kala duwan inay ka fuliyeen howlgalka koowaad ayay sheegeen in turcaayo xaafadda lagu magacaabo ay ka fuliyeen islamarkaana ay ku qaarijiyeen xubno daroogiistayaasha ah oo ka ganacsada daroogada iyo ciyaal weerada hoggaankooda oo halkaasi ku sugnaa sandaqad ku taalla oo ay kaarijiyeen afar ka mid a sidoo kale howlgalka labaad ayay ka sameeyeen xaafad lagu magacaabo goday waxaana ay sheegatay kooxda inay halkaasi ku dishay horjooga caana oo ka tirsan ciyaal weerada iyo kuwa daroogada ka ganacsada iyagoo sheegay in dadka ay dileen uu ka mid yahay nin lagu magacaabo xasey oo kamid ahaa tuugada dhibaatada xoogan ku hayay magaalada muqdisho gaar ahaan yaekshiid iyo hareeraheeda weerarka saddexaad ayaa ka dhacay jungal waxaana kooxda ay sheegtay xarun kayd ahayd oo xashiishka iyo daroogooyinka lagu keediyo inay weerar ku qaadeen islamarkaana weerarkaas uu noqday mid xilligan guulaystay siday hadalka u dhigeen iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan kadhanka maleeshiyaadka dhibaatada ku haya dadka deegaanka al-shabaab ayaa loo arkaa inay taageero uga raadsanayaan in ciyaal weerada ay laayaan shacabka soomaaliyeed oo ay sii kala fogaanayeen waayahan maadaama dagaal culus dowladda federaalka soomaaliya kooxdan ay kula jirto dhinaca kalena waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in kooxda al-shabaab ujeedada ay ka leedahay ay tahay in ciyaalkan ay tirtirto in saameynteeda aysan e sii lumin maadaama dagaallo ay kala kulmayso dowladda soomaaliya wasiir dowlihii hore ee wasaarada owqaafta iyo arrimaha diinta dawlada federaalka soomaaliya maxamuud macalin yaxye ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in al-shabaab ay gaajo iyo haraad uga dhimanayaan keymaha fogfog ee dagaalka uu ka socdo maxamuud macalin ayaa waxa uu sheegay in guusha laga gaaray howlgallada socda iyo kaalinta weyn ee shacabka ay ku leeyihiin isagoo sheegay al-shabaab in ay soo dhammaatay awoodooda khawaariijta waxay marka hore gabaad ka dhigan jireen shacabka iyaga oo dhac boob iyo dhibaateyn xoogan ku hayay dadka masaakiinta ah taas oo sababtay in shacabka ay ka hor yimaadaan yew islamarkaana ay waayaan meel ay ku dhuuntaan wasiiru dowlahan ayaa soo jeediyey in dowladda sida gudhaqsiyaha badan ay uga shaqayso in ay dadejiso qorshihii lagu wajihi lahaa godadka kale ee al-shabaab ay kusii dhuumanayaan waxaana loo soo jeediyey dhammaan dadka deegaanada la qabtay kasoo jeeda in ay horumarinta deegaanadooda sida gudhaqsiyaha badan uga shaqeeyaan guud ahaan waa nagayntaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigaintan dib uga kulmi doonno nabadgelyo